لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، إن ولا ليال أو وحال كان نقول بالله بانيسا ندوة دي أنو بلانسانين عوان كيدو أها ندوة الحج وكو سابسن ركن الشنات أركان في الإسلام كا إي حج كا برنامج كا ندوة دي إن شاء الله تعالى وقيب سمي دونا صدح قيبو قيب تكوبا وحاوي فضائل الحج حاسكلا شعب القادر بابا ومديكتي فديا عفوا بيدحي فديا قيب طلبات وحاوي احكام الحج حاسكلا شرحه عبد الامل ومديك ايغا فديا شعب القادر لباتن دقيقه لي هي وقتي شيخ امل لو حولي هي افرتن دقيقه كدي وحاو نوغ خي دونا قيبت سدحات او قيبت سؤالها oo soddon daqiiqo noqon doonto insha Allah ta'ala mana dhaafinayno. Marka waxaan ka cudur daaranayna dadka su'aalahooda waqti uu gaari waayo nadoodii la soo dhaafay soonka ayaa xogow waqti ku dheeraada marka caawin waqti uu dheeraado ma rabno insha Allah ta'ala. Nadoona waati labaad weeye ay idin soo qaban qaabisay munadamada a'imatu al-masajid ay idin soo qaban qaabisay oo farax ka ah munadamatu al-ihsan wa nadoodii labaad weeye وحائدين ذا دهين ندودا عبد السلام الشيخ يوسف أي إيدين ذا دهين أيه مركة قيب تكوبات بن بالله بينا وشعب القادر بن كسر وين أيه سوء جهل فضائل الحج فليتفضل مشكورا مأجورا. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى وحنكه لدونا مددا كوبان فضلك أولي هاي قفك إلهي سبحانه وتعالى أوى فتيه حجك iyadoo muddada aan lagu soo koobi karin fadaaisha xajka waxaan uun uga dan leenaa insha Allahu ta'ala tagaway aad hore xujaajtu u sii qaataan oo sahay unay ka dhigtaan. Mawduuca sheekha ka hadlay hadda dhowr sano ka hor iyadoo saddex fadhi ay qaadatay oo si faahfaahsan uga hadlay kulli waa duuban yihiin laakiin tan si kooban bay noqon doontaa insha Allahu ta'ala. Fadliga xajka markaynu tilmaano
sida la socotaan waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa rukni min arkaan alislaam, waa fariida min faraa'id illaahi subxaanahu wa tacaalaa. sida ilaahi uu leeyahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina allaha ghaniyun can ilcaalamiin. waxaa fadli ugu filan haddaan nusuus fara badan lasoo sardiyin. ruuxa ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka uu waafajiyo ee beytka ilaahay subxaanahu wa tacaala u qasdaya wuxuu ajiibay alle subxaanahu wa tacaala fariintiisii iyo dhawaaqii nabiyullaahi ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim. waxaa fadli marka ugu filan ruuxa xaajiga ah inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala bitawfiiqihi wa mannihi wa karamihi wa ixsaani uu waafajiyey nidaaga inuu ajiibo. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وإله لي سبحانه وتعالى نبي إبراهيم با فرين لو سودي بألو وحكويري داتك او دواق وحد ويسيس حجك او ويات وحيمانا يان إيغو اللغين يا إيغو قديد سارن انتبا وإيمانا يان waxayna ka imaanayaan jihooyin kala duwan oo fogfog bay ka imaanayaan. ruuxa xaajiga ahi waa waafidullah, ilaahay buu wafdi u yahay. wa xaqun cala allaahi an yukrima manzuura, ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu isku waajibiyey ruuxa wafdiga u ah ee beytkiisa soo booqanaya inuu karaameeyo maamuuso. nabigeenna waxaa ka sugan xadiis ibnu maaja iyo dabaraani ay warinayaan oo saxiixa min xadiisi cabdillaahi ibni cumar ayuu wuxuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi alghaasi fii sabiili illaah walxaaju walmuctamiru wafdu llaah, ruuxa ilaahi subxaanahu wa tacaala jidkiisa ku duulaya liiclaa'i kalimati illaahi, kelmadda ilaahay inay kor noqoto u dagaalamaya, iyo ruuxa xaajiga iyo midka cumraysanaya waa wafdigii ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa alla soo booqanayay. rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay dacaahum allaahu fa ajaabuuh, ilaahay baa u yeedhay dhambaalkii iyo fariintii allah gaadhay markaasay ajiibeen. wa sa'aluuhu fa acdaahum, allay subxaanahu wa tacaala weydiisteen oo baahidoodii iyo dantoodii bay u bandhigteen, damidhaaf bay ilaahay weydiisteen allana markaasuu siiyey. qodobka labaad ee fadliga xajka ka mida waxaa weeye alxaju almabruur sababun liqufraani dunuub, xajka lagu baarinimo sameeyey ee sidii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh u jideeyey loo gutay qaabkii nebi maxamed u jideeyey wuxuu sabab u noqdaa ruuxa in loo dambi dhaafo. fi saxiixayn min xadiisi abi hurayra uu nebigu wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh man xaja lilaah walam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh, ruuxii alla dartii u xajiya oo ilaahay dartii ay ka tahay wax af xumo ah iyo muqadamaatu aljimaac iyo jimaac midna aan samaynin, fisqi iyo daaca ka baxna aan samaynin, wuxuu nebigu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu laabtaa gurigiisii u laabtaa ka yowmi waladathu ummuhu, sidii maalinkii hooyadii dhashay isagoo abu gurigiisii u laabta. soomaalidu waxay yidhahdeen xalay dhalay, macnaha isagoo aan dembi lahayn ayuu gurigiisa u laabta. riwaayada muslim waxay leedahay man ata albayt walam yarfus walam yafsuq rajaca kama waladathu ummuh, sidii hooyadii u dhashay oo kale
asagoo dunuubtii saafi ka ah ayuu gurigiisii ku laabtaa. Waa maqsad iyo maqaasida muslimiintu ay uga dan leeyihiin markay cibaadadan gudanayaan, gefkii iyo macaasidii iyo cisyaankii ilaahay ay ka galeen inuu ilaahay uu ka dhaafo ceebahoodana uu asturo. Qodobka saddexaad ee faa'iidada xajka iyo fadliga uu leeyahay laga helayo, alxaju almabruur laysa lahu jasaa'un ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey abaalgud kale male inuu ilaahay kuu hibeeyo, kuugu deeqo jannadiisa iyo martiqaadkiisa qiimiga badan mooye, meel kaloo ka sokeysa abaalgud kaloo ka sokeeya male. Xadiiska fi saxiixayn min xadiisi abi hurayra macnaha tilmaamayo, nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma walxaju lmabruur laysa lahu jasaa'un ila aljanna. Cumrada ilaa cumrada kale laga gaadho, ruuxii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo waxaa lagu dhaafaa labada cumro wixii u dhexeeyey oo dunuub iyo gef ruuxu muslimka ay u galay ayaa lagu dhaafa. والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. حجك لغو باري نمسمي وروح معاصدي عسيانك ويسك إلى ليي أبا القود كلمال جنموي إلهي وحكم ارتقاضي جنوينك سقيمك بدن مكم تيسني. حجك ومن أفضل الأعمال والقربات ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha iyo qurbaadka loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Ibnu Xilbaan iyo Axmed iyo Dabaraani waxay warinayaan nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, afdalu lacmaali iimaanu billaahi waxdah suma aljihaadu fi sabiili illaah suma xajatu mabruur. Acmaasha waxaa ugu fadli badan rumayn alla la rumeeya subxaanahu wa tacaala. Shayga ugu qiimaha badan ee ilaahay bini aadamka uu u hibeeyo waa iimaanka qalbigaaga ku jira ilaahay uu kuu hibeeyey. Suma aljihaadu fii sabiilillaah suma xajatun mabruur. Waxaa ku xiga xaj lagu baarinimo sameeyey ayuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, xajatun mabruura tafdulu saa'ira alacmaali kama bayna madlaci shamsi ilaa maqribiha. Xajku acmaasha kale wuxuu la dheer yahay inta qorax ka soo bax iyo qorax u dhacaysu jiraan, bar iyo galbeed intay isu jiraan ayuu xajku uu la dheer yahay ruuxii ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Xajku waa maxallu liiqaamati dikri illaah. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qurubaadka loogu dhowaado ugu qiimaha badan kamid carabkaaga iyo qalbigaagu inuu xuska ilaahay ka qoyanaado. Acmaasha xajka la guto dhan waxaa loo adeegsadaa dikri iyo xus ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo adeegsadaa. Xadiiska ibnu Khuseyma fii saxiixihi uu ku warinayaana macnaha tilmaamayo wuxuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, innamaa jucila adawaafu bilbeyt, waxaa loo yeelay dawaafka beytka la dawaafayo. وبين الصفا والمروة صفا هي مروة دحدو ذا سعي قال الصمين يو حالو يلي ورمي الجمار جمرات كإن لتورتو حالو يلي أسباب تأي أتيد ذا اللوتي ذي وحوي ولإقامة ذكر الله وإلهي سبحانه وتعالى ذكر جيسا يحس كيسا إن لتشوتيو الروح إلهي سبحانه وتعالى أحصه أي إلهي سبحانه وتعالى أعماش أتيدي. Waxaa ka mid ah nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh siduu noo tilmaamay, xajka iyo cumrada hadduu ruuxu u badsado waxay meesha ka saaraan faqriga iyo dunuubta ayay meesha ka saaraan. Xadiiska Axmed iyo Tirmidhi iyo Nasaa'i ay warinayaan wuxuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahuma yanfiyaani alfaqra waaldunuub. Israac raaciya
oo iska dabageeya xajka iyo cumrada iska dabageeya xajka iyo cumradu la israacraaciyaa waxay meesha ka saaraan dunuubta iyo faqriga calaaqada ka dhexaysa maxay tahay dunuubta iyo macsiyadu waxay sabab u noqotaa risqi iyo dheefti ilaahay uu ku qoray in laga xirmaaniyo daacaduna waxay sabab kugu noqonaysaa ilaahay subxaanahu watacaala risqa iyo dheefta inuu kuu badiyo ayay sabab kugu noqonaysaa nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi yacnii xajka iyo cumradu la israacraaciya waxay meesha ka saaraan faqriga iyo dunuubta kama yanfi lkiiru khabasa alxadiidi waaldahabi waalfida walaysa lilxajati almabruura jasaa'un ila aljanna sida buufimuhu ama alxanku oo xadiidka iyo maarta midkeeda xun iyo dahabka iyo fidada wixii xumaa uu meesha qashinkii uu dibadda ugu saaro manaa qofkii dunuubtii isagoo meesha saafi ka ah ayuu xajkii ka soo noqonayaa hadduu ilaahay dartii subxaana wa tacaala camalkaa u guto qodobka toddobaadi wuxuu noqonayaa alxaaju fii damaani illaah ruuxan xajka gudanaya beytka ilaahay u qasday ilaahay baa xifdinayo ilaalinaya damaano iyo xifdin ilaahay buu ku jiraa subxaana wa tacaala ibnu maaja fii sunanihi wuxuu ku warinayaa abu nuciimna fi lxilya uu ku warinaya min xadiisi abi hurayra nebigu wuxuu yidhi salaasatun fii damaani illaah saddex waxay ku jiraan damaanka iyo xifdiga iyo ricaayada ilaahay bay ku jiraan waxaa ugu horreeyo nebigu tilmaamay rajulun kharaja ilaa masjidin min masaajid illaah waa nin baxay oo u baxay masaajidada iyo guryaha ilaahay subxaana wa tacaala masjid ka mid a guri ka mid a guryaha ilaahay inuu ku soo cibaadaysto ilaahayna baahidiisa iyo xaajadiisa dantiisa ugu bandhigto ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay warajulun kharaja ghaasiyan fii sabiili illaah warajulun kharaja xaajan waa ruux ilaahay jidkiisa u duulay iyo ruux xaajiya oo ilaahay subxaanahu watacaala beytkiisa inuu ku soo cibaadaysto u qasday camalka iyo ruknigaa waajibka inuu soo guto ujeedadiisa iyo dantiisu ay tahay waxaa qodobka sideedaad uu noqonayaa xajku wuxuu nebigu ku tilmaamay inuu jihaadka uu ka mid yahay caaisha waxay nebiga ku tiri salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiiska bukhaari iyo nasaa iyo keyrkooda ay warinayaan nebigan waxaan ku yidhi bay tiri alaa nakhruju miyaanan baxayn fanujaahidu macak oo markaa jihaadka aanu kula galno haddaanu dumarkii nahay jihaadka aanu ka qayb galno fa innii laa araa camalan fi lqur'aani afdala min aljihaad qur-aanka markaan fiirfiiriyo istiqraa aan ku sameeyey camal jihaadka ka fadli badan ma arag wuxuu nebigu ku yidhi laa walaakin axsana aljihaadi wa ajmalah laakiin waxaad leedihiin idinku haddaad dumar tihiin jihaad midka ugu wanaagsan iyo ka ugu fiican xaju lbeyti xajun mabruur beytka inaad ka soo xajidaan xaj lagu baarinima sameeyeyna aad samaysaan oo suubisaan waxay caaisha leedahay sidaan nebiga uga maqlay warkaas xaj kamaan tegin ayay leedahay qodobada ugu dambeeya ee qodobka sagaalaad aan ku soo khatimayo wuxuu noqonayaa xajku waxa uu ka mid yahay fii sabiili illaah ruuxa xataa sakada bixinaya hadduu ruux xajka gudanayo ama ruux uu xajka ka bixiyo oo ama nafaqadii uu ka bixiyo yacnii waxay ka dhigan tahay isagoo fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa wax ku bixiyo wuxuu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi xadiiska xaakim fi lmustadrak uu ku warinayo dabaraanina fii mucjami nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi ina alxaja waalcumra la min sabiili illaah xajka iyo cumradu jidka ilaahay iyo wadada ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka mid yihiin walidaalika dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka iyo xoolaha uu u dhiibay u hibeeyey hadday qolyaha aan xerowyada aan xajka yacni markaa awoodi karin ay ka bixiyaan waa jidkii ilaahay iyo wadadii ilaahay iyo dariiqiisii oo ay wax ku bixiyaan
أخيرا وحن كسو ختمة يا موضوع نبي صلوات الله وسلامه عليه حجك مركو كو رمي فوقني كستا أو يعني حجك لقوتو حديث وفضل أقوي أبو هاي مركا أو روحي حاجك أو ديارد أو فولو أي وحا أو بلا منايا هدو إلهي سبحانه وتعالى عمل أو خالص يالو وحا أو بلا منايا أجر با أو بلا منايا إن طلابنا يعني جديد كمركو روح فولو حسننا ولو قرية سيئة يقفنا دمنا ولا قدافه وكلو النبي صلى الله عليه وسلم عليه تلمامي وقوف كعرف اللي استاجو إنه إلهي سبحانه وتعالى سماء الدنيا أنتو أسودجو أضوم دي سيو بصاصي سن مركب يبنك هسو استاجانو باهيدو ذو بندكتان إلهي أنا أرانا يفيري أضوم ضي دي جهك استوي سجي مادين نحريس تيدن ويرشين يان عذاب كيجن ويكبقيا إيمان أنا أرق حضي أركي لهايين محي صمين لهايين حنبي قبل صلى الله وسلم عليه دم بيقاق وحضو النقل لها بعادك عالي كميش اللي هذا أو كلي وحليك هذا دم بيقاق النقل لها عالي كمالها وميل بعادك يدو آدو محوها وبدني ماشي لورينج ري محوها بعادك شلنبوذ وكلي طيب بعد علنت اللي قصة منشر دم بيجاقو هدو بعد كاس يتموح لاس يعرضا أوليجي هاي أما مالمه الدنيا ذا لقول نولاي وردن أوليجي هاي أما دبيع ذا الصمد أوليجي هاي إلهي واكهار لقيا أبو نبي قوير صلوات الله وسلام عليه وحكر النبي قوير صلوات الله وسلام عليه شمرات كأطوران الصي الرميجو إلهي أكتي سكوجو كيت سنيحي أشرك يقول بقيب باقي أكونتي يا بنجي آخر لغو جلني حيرتان كأتمها حيرانس تينكست أو تمها جي كمد أو كادع وحال لغو قريه أبو النبي يقول أشر بالغو قريه مركت بيت كي كعبد الضوافتنا نبي يقول الذنوب تادي وحات كبا حيث أديقون نظيف كا صافي كا سيدي مالينكي هو يدا كل شيء أو كلا أيات كبحث سادرت نبي صلى الله وسلم عليه أدلة ترى بضم بوح إنه وش يعني يعني فضل إيه قيمها حجك أولي هاي أي نبي صلى الله وسلم عليه وش حتى حديث كان يوح فائدين يا أول لقى فهم يا ظاهر كيس لقى فهم يا دم بيدي حتى كبائر تأها إن حجك الله قد عفو أي حديث كظاهر كيسة يعني مركا لقى فهمي ولو ها ها تمثله علماء أي سكو خلاف سنهين أو وحي أحكام شيخ خالف إيه لكن وحينا تصيصا قيمها أولي هي عمل كاني هي إيه حجك قد الشديسو هي إيه مكان ذا أو كفر ديو إسلام أو كفر ديو مركا لقى تقو إنه ركني من أركان الإسلام أولي هاي وحوي فضل أولي هاي يدفت الدنيا يدفت آخرة الروح مسلم كفى إيديه والله سبحانه وتعالى أعلم الصواب وأعلم بالله التوفيق. إن شاء عبد القادر الله سبحانه وتعالى بل هي أجر أن لسوكو منها كسيو سيأذو عن حنوص وبندقي قيبت كوبات إن تودينا أو كساب سنيد فضائش حجك كساب سنيد أيو شيخ النص وبندقي وقتي أنا قبلنا نوكوك يا خير الله سبحانه وتعالى هسيو إن حنوجد بيا قيب طلبات أنت أنا قيب طلبات وجد بين حنبر رجينا سؤالها وقرال سؤال أفكار لجوه دينك عن تاج مجرت إن شاء الله تعالى مك